ماشي ولا اسكت دلاي نيه والله دل مجرو ماشي عارف ماذا يال عارف ماذا كم قنط غير الماء انت انا قرعنا ماشي كبحيناي ما قاعد يشك نيو ما قاعد عبد مالك عاد عثمان قرتي ماشي انا دوق صوب وقتي ماشي انا وحنكو صوب بيري لو سدح بالكهر نيو الحمد لله ما كسو بيرتي سدح بالوت كهر سدح بالوت كهر سدح بالوت كهر كسو بيري مرق ماشي انا ما كان كسو بيري سديتن الى حكي لها معنى ميزانك هاي ميزانك 86 كي جي حتى لو عايز 76 كي جي مرك ان بريما 10 كي جي جود 10 كي جي وعاف ما ده وا قرت او عند اول استعمالا قاعد جان لسو دين انت عند عمر كبدنا هنا قرت ولا لا سو دلايا دل مجرني ودل مجرني انا عاف ما ده يالو وا قرت تنك لو ان ميشن كو اركه واخا واي مالك ان مغالده كسو شقيسنيسا حبيبك مرك ان ميشن اماديد هل ساعه هرت لغلا كلاس كو هريا halka saac ma kaga jeed stress oo dhan oo iska dhileed garay cid ku noqonay waxaad cunay kartaa cunay hadda fahmaysatay oo fahmaysatay oo fresh ah oo dhid ka baxay marka aad adoo majuujinaysid dhidda inta ka baxaysa markani waa meeshan caafimaad ayaalo caafimaad badan kala kulan aniga markii hore ibraahim hadaan ku sir waramo dadka isbitaalada saaxiibka la aanahan jiray mar walba isbitaalka aad jeed walba dengo fever typhoid marba cudur nooc lagu marba cudur nooc kale wallahi saddex bilood isbitaal ma tagin waddida inta ka saayay tuu soo biirtay adiga isbitaal wasday aniga iyo dhaqaatiirta waas dagaalnay waa kala reesanay waagaa alhamdulillah rabbil alamin caafimaadkaas ayaa la meeshaan okay meeshaan macluumaad hadii aad ka haysid meesha magaceeda ii sheeg meesha ay ku taalo dadka in halkan ka daawanayo ayay waxa la kick mile taekwondo waxay ku taala polytechnic marka polytechnic ku taala kick mile taekwondo laha maalinkina 4:23 waqtiga la gala 12:00 subaxnimo ila 1 saac dadaa galo 10 saac ila 12 saac dadaa galo habeenki 1 saac xilliga hadaan joogno ila 2 saac dadaa galo marka inuu meeshaan waxyaabo badan isku jirta jimicsi ay leedahay oo jimicsi dabiici ah ay leedahay wax bir la qaadaya ma aha wax daawo la cunay ma aha jimicsi dabiici ah ay leedahay waxa kale oo ay leedahay wax barasho wax baad baranaysaa maskaxda ku furmayso wax adiga ka maqnaad baranaysaa marka inuu meeshaan aniga markii hore saan hadaan u maleeynaa mar hore aan dhilay baashan ma dhara soo daadamiya aad iyo aad aan uga soo daahay aad iyo aad aan uga soo daahay laakiin hadda waa ka daba geynaa abdimaalig waxaan la yaab intii meesha joogay luqadda la isticmaalayo luqadda la isticmaalayo waa luqad kooreyana waaye baashan kooreey ka soo bilaabatay dadkaas horta dhaqan u tahay marka hadii la dhaho cid walba luqadooda ha isticmaashay laysi ma fahmay marka wax la isku fahmaa la rabaa wax la isku fahmaayo marka waxa ay noqotay luqadda asalka ah inaan la siidaynin luqadda markii hore ma loo qoray luqadda waa loo qoray ha luqadda waa loo qoray aniga darbiyeen ugu dhagan tahay ayadoo number ah ayadoo caadi ah wax walba la dhahay waa la soconaa macallinka ma kooriya ma kooriya ku iman macallinka ma kooriya kama imanin macallinka inuu soo qaatay tababar soo qaatay intuu buu wax bartay waana nin experience oo 10 sano 2013 ku bilaabay ilaa hadda dadka kale oo hadda meeshan joogay arkay iskuul ardaydiisa oo aan jireen qaar 7 sano ka hor dhameey kuwa 8 sano ka hor dhameey ninka ugu sokeeyay 5 sano ka hor dhameey oo macallimiintiisa marka waa kaani oo meeshan caafimaad ka luqadda kooriyaanka waa wax aan la yaabay ka mid ahay waxaan ku weydii hadda dadka meeshan hadda caaw joogo tiraa ahaan 20 way ka badan yihiin waa adiga 8 ma inta hadda joogto inta hadda joogto waa ka badan yihiin 20 way ka badan yihiin sidee muuqato marka waxaan ku wareeray dadkan qofka ugu yar 3 bilood uu joogaa miya ma ha qofka ugu yar 3 bilood uu joogaa kuwa 2 bilood joogaa waa jiraan markani horta waxa stage stage kale leedahay baash ku marka imaanaysid waxaad ka bilaabaysaa white belt white belt waxa la waxay tahay mashiin soo hada dilnin sunku way sunku way haye sunka qaadanaysid ee goraadaha ku xiran yahay white belt aad ka bilaabaysaa white belt waa bilaaw waay white belt magaad ka soo gudubtid yellow belt aad qaadanaysaa yellow waa kan aniga hadda aan joogo waa garti yellow magaad ka gudubtid waad qaadanaysaa green maxay kaliyeen marka waxay kaliyeen stage ka markaas adiga aad joogtay ku xiran tahay mr white ka muxuu sameeyay white ka wuxuu sameeyay waa bilaaw waay sidii loo istaagayo markii la istaagay qab luqad af lagu istaagay jiro qabka u taagan dad qabka u taagan tahay qalad waay saw kana du taagantay wal istaagi wal iska gadaay istaagi wal iska gadaay maada qaab kana du taagantay adiga Ibrahim qalad waa saana u istaagay saana du istaagay sa
مركز يلو بلت إيمان مركز أديك واحد صبر كرا يلو بلت وانا يلو بلت وانا إن شاء الله هنوا أديك هرو سعد لمركز أديك هرو إسكو سعد سينيس مركز وكا مركز ده كحد جوجو كل واحد جوجان سون كان يلو لو بلين ياي بس أو واحد جوجان واجران لكن يلو وأهرة هاد يلو وأهرة خب كدمين كماش ملا قبصنا نيا ودمين ولا قبصنا فرو وين أو على ودها بس واحد جوجو إكسبيرينس ها أو طبعاً سنة واحد صور دقة يديو مركز دمين كسوت فرو وين أو على ودها عد لنا عيا ملا ماشى marka dadka way kala yihiin kuwa dhaqsa qabanaayo kuwa xata hore wax u soo bartaa jiray oo aad iskuul kala dhaxda uga soo tagay inta markay bilaabay imaadeen gada looga bilaabay oo dadka kala dhaama marka saas ay wax u jiraan abdullahi dadka meeshaan joogo hadii ay banaan u baxaan inay qofkii wixii uu meeshaan ku sameynayo soo laga ma yaabo nolosha caadi مركات برتي دفاع سدل اسكو دفاع نفطات الا 20 مركات برتي خوف ولا ما دغاليسيد با واحد اوغتاي دغالك انتو بلاابنا دمهينيس مركا دغال انتو بلاابنا دمهينيس ما حد دغالنا دغاليانا تييني منيو دغاليانا وانا هاي لكن دغاليان اقلي سنانا مركا خيلغي لو باهد ان موغي هذا وي سو ويرو هذا موغي ماها بدكنن ماها مر ملغي يا مر مركا رغ ماشان ديكتو عمرك ور بنان كم جوجن حناق بدناي انت ما كيسو قال حناق واك دغاتك مرك ور وعي هاد لغه دتك اسكي علي حد واحد اوغتاي ان اد غان دت اسكي علين كر دغالك كوما دمبيس هي مرك دغالك لما سو بودي سيدا مرك ساس وا دغالك دتك انت جوجو وا لو شيغا وانا اوغيين دغالك لو ما دغدغ وا غرتي نيو دتك ميشان جوجو دا دحاده ودبو بدنيين عروري يرن وا اركاي خي كدغنتاي نيو وخي كدغنتاي قفل عافيه انو سنجرين ده العافيه ما جرتو رغوا وين اجوغو دحدحارا جوغو يريرنا وا جوغان marka taas waxay ku tusinaysa daa la caafiyay oo laga soo tagay ma jirto cid walba ay u furan tahay cid walba oo diyaar yar yar ka ah oo aadka u yar kuwa noo kala hadaan arkayo waxay qaadanayaan tababarkii dadku weynay tababarkii weynay ayay noo fiican ba ayay naga fududay ma naga jilacsan yihiin ayay u fiican ba wax tababarka ayay u fiican marka ne wax aad iyo aad u fiican meeshan ku heyna wallahi aniga horta qof aanay waan mahadiyay ana ardaynahay macallin ma waan mahadiyay boqolkiiba boqolan mahadiyay عافي ما ذا نكهة لك يا عبد مالك واجي يا نوغا عمدين هذا عمدين مع العياري شرتي واس كن نقولي نيو وان نقولي بنوني عياري جري يبقى مركي ماركتي بنوني مكان عكفي عن نيو ورتو بنوني جا أنا كمدة بدنا ودي وآدت أدي كان وايد غانا غير من غيران وايد غانا إن بنوني جا كذا لانك سو بلاوي وسو ودي أوفيشال لانك سو نقول إف كي إف ريفيري أنزو نقولي وحيو دنت نايا كافي سي هذا قرون متى قو قرون يعني واجد دين متى قو بلون معيار أنا أوفيشيت قرية أون ريفيرين نقطة والله جاي يابا حوارن ده كبيرة قادة أو مقادة ساي نيو تاس إبراهيم أو شيك ده رواي هذا البدن نوا كذا هيا تاس نيو هو بان تاي تمر أو مرقاه لسه كبيرة لقادة مرقاه ده ويدل دلاء عين مرقاه ده مركي دل دلاء عن مرقاه ده ويعت كان عين مالك أديس مرقاه ويجد دين عين هذانا مالك أديسه مرقاد ويزدين أنا دتك كل ما تلنيس تقف صاحبة ولا ما تلناي ولا ما تلنيس دين أي براق على أنا هذا جيم كاي كلا ولا تلنا أنا هذا مرقاد ماشي إيمان أي بيشي كوبات عن قرب كان كجوي بيشي كوبات أنا كان هل كان إيمانيز كهر عن قرب كان كجوي بيشي كوبات سنة كان أنا قرب كي حنون أنا ماضي معلنك ماشي جوعني ماضي ولا تشتي وغيرين وماشي لجارة ويا دو قرب حنون أي وساق كبنتي ماشي لجارة ويا ماشي مركور وحبك ما قاعد يكرن حتى بقى حتى وطور كرا المان ما ينهرنت يا المان ما رانت نين لو برك زي وين هرنت لو برك ميل وليه اسمه سعدان اسمه سعدان برك نيا واقاسا إن بنوني تنا نقدر يستاني نينك علوس أو بنون كور يري إنت هاي مال صف ودان دونه وأنا أكله وحارو عبد الله كده كوي ديو إنت يا دمشان جو صدق بلاد بتشوفه تري إنت يا دمشان جو تي وأخوش الله هاي هول فضود معها ماشى لو سمعنا إنه عمل دقحة ما أركتي قف جبي
kasoo fakaray meesha la yiri oo ama aad hadal tirkaa ku dhacay niyo aanu waa soo fakaday horta qofaan soo fakan meesha ma joog waa ga laakiin waxa kale ah jubtu ku gaareysa sidoo ilaahay qoray mar walba haye hadda nin ilka ka jawaano jooganaka ilku ilku ka jawaano ora camera dayga jibin hay marka waa ina u soo diyaar garowda saa jirkaad u dhistid waa ina wax walba soo horta ninki ilka ay ka daatan ma jooga wana jooga wana jooga yaa magtiis bixinaa faraxsan yahay waa wada magtiis yaa bixinaa magtiisa kulli waxa bixinaa caafimaadkiisa bixinaa magtiisa caafimaadkiisa ayaa magtiisa bixinaa rag badan oo waxaan oo joogo ayuu sidee nin waxa jooga meeshan aan ku tusin doono markuu iimaanay wuxuu ahaa 87 kilo ahay hadda 67 kilo ahay labaatan soo dhig labaatan u dhimay waagaa subax iyo galab iyo habeen u imaada saddex waqti u gala maalinka waagaa hadda dad aragtid adiga la yaabaysid ba dadal ay u baahan tahay adiga dadal badan ay u baahan tahay waqti badan ay u baahan tahay shaqo adag way laakiin ninkii inta galo kamera dhaliyo wax ku soo noqonay ma wax jiimaan galay mar waa ka qaaday waa ka caajisay ma qarashahan ma la awoodaa iyo qarashahan dadka dhan way awoodaan dadka dhan way awoodaan ha kuni xoogaha waa 1500 shilin wala bixiya gasacad soo gadanaysa 1500 shilin aad ku rugeysa maana wal waa ka hadii aad lacag taageer waay fariinta ugu dambeysa waad uga baxaysa barnaamijka halkan ka daawanaya inta soo fiir kamerada fiir ay dadka tabin iyo fariinta dadku gudbinaa waxay tahay horta meeshaan muhiimad badan ay leedahay waxbarashana way leedahay jimicsina way leedahay refreshment badan oo anaga aan ka helana waa jirtaa kulli wixii banooniga 20 ka sanaan dheela aan waraysto untan wax kale waliga isma lahayn waxad banoon oo waraysanaysa jiro tan aan waraysto taabada ala ku salaam ma lahadnaa ku soo dhawaada baasha soo dhawaada soo dhawaada baasha ku soo ka jibaasiga looga kaabtoobay buleeniga looga kaabtoobay jiimka iyo biliga la qaadayay wax walba looga kaabtoobay waxaan leeyahay waa iskoolka caafimaadka nin walbana ma bixin weeyde nin walbana maskaxdiisa lagula dhaqmaa iskoolka caafimaadka maxaa ugu bixin iskoolka caafimaadka waxa lagu bixin waay in isbitaal loo maleeyaan ka baqnay dadka aad u saray meesha waa aan sanay maadana ka meesha ku soo dhawaada ana hadda waan karaa waa cusnahay inaan ku soo biiraya ayaa haysa galabkii iyo habeenkii sabaa saasa wax loo sameeyaa waa lagu soo biirtay sabaa ma taqaanaa dadka meesha jooga sabaa neew waxa waaye soomaalida ugu badnaa maya waa u badan yihiin laakiin 10 sano u dambeysa odaa mandheera waxa u moodaa soomaali ugu sii dabar go'ay maa sabaa ma taqaanaa meeqaa jirta da'daada mimi nimutia 45 sabaada ku hadal waxaa jirta 45 years 45 sano meesha meeqaa bilo jooga afar bil afar bilood laakiin inta aan ku ogaa weligaa saan ahaat u ahayd saan ahay ani horta ma dhahay yaani qof buuran ahay kuma dhahay way tigay idina anaa garnaan laakiin maasha allah meesha waan ku naastay ani min muta furbiya soo kama reer mandheer ay garnaayeen waa iska dhuubnahay laakiin fadhigii badnaay fadhigii badnaay oo muxoogii habeen ma saacan jirin abitaitiyangu pia ilikuwa kidogo macuni jirin kendana meezangu asaga la cuna hadda cid ma yeeranay anaa kaligay hotelkaada waa maasan tahay daawadayaal waa maasantiin haye camerada salaama taekwondo waa self defense waxyaalaha baran laga fahmay ilaan dadka baran magaalada show ahaan u maray waxaa leeyihin dadkaa mamacbuusta laga soo daay dad la xiran oo meel laga soo daay miyaa leeyihin maba faansan ba hataa kaale waxaa lagu soo biray nin aada u gaaban u gaaban yahay isaaq saqinta dur wax yar laakiin wili buurta waa lafu weynta miya waa lafu weynaa ma buur shaarka horyaan baa xiran tahay waxay joogtaa meesha lagu jibicsanahay meeqaa bilood aa joogtaa hadda waxaan jooga afar bilood ya markaan soo galo waxaan ahay 78 kiilo hadina waxaa waaye 67 dad la dagaalo kuma arki meesha waa la dagaalamay ma dagaal qasab baa dagaal meesha ma jiro meeshan waxaa yaala jimacsi awal oo raacaa maalinta dhan mar haddaan fadhiyo anagoo daalan
oo buruqsan ayaan cid aad jiray laakiin hadda markaan soo galay anoo faraxsan oo stress lehen oo daal lehen ayaa meeshan ka baxayaan ha waa garte afar bilood aad joogta kiilahaadi miisaankaaga jirka uu soo dhimay waan ku faraxsan tahay ma sha Allah alxamdulillah zaid aan ku faraxsanahay okay meeshan magaxeed meeshan waxaa la dhaa taekwondo yaa taekwondo meesha waxaa la taay magaceedu waxaa la taay kondo waxa laga wadaa taekwondo macnaheedu waa fahmay waxa laga wadaa waxa way taay waxa way waa ana xirmiya qofka qaama si fiican galab duuma bay isla naasan tahay waa naasan tahay